cabdillaahi yuusuf cabdi waa wiil dhallinyaraa oo ku nool magaalada hargeysa caasimadda somalilan waxaanu ilaahay hibo u siiyey inuu mateli karo amba samayn karo qaar ka mida codadka wariyaasha ka ogola telefishinada iyo idaacadaha afka soomaaliga ku hadla cabdillaahi oo aan maanta kula kulmay magaalada hargeysa ayaa waxa uu iga warramay xilliga uu isku arkay inuu jiri karo amba mateli karo codadka wariyaashaasi aniga iyo cabdillaahi wareysigiina dhex maray waxa uu dhacay sida tan xamse horta marka hore aad baad u mahadsantahay bahda kala duwan ee telefishinka caalamiga star waa salaamaya waxaan ogaaday xamsow inaan codka kale bedeli karo 2016 markaa saxaafadda ka baxay baan wariyaasha mid ka mid a isku dayay aduu dhowr bilood ka bacdi inaan kuwii kale aan isku dayay waxaan ogaaday markaa inaan codadka aan bedeli karo waa yahay bal waxaad inoo soo qabataa wariyaha ugu horreeya is leedahay codkiisa waad mateli kartaa waxaa noo soo qabanaya marka koowaad haddaa la yidhaahdo wariye ugu horreeyey ee aan codkiisa isku dayo oo ah wariye ka howlgala telefishinka qaranka oo dadku ay inta badan u yaqaanaan dalmar cabdikariina la yidhahdo oo dibadda inta badan jooga sweden buu jooga isagana codkiisa waxaa kami markaa wariyahaasaan marka koowaad inoo soo qabanaya codkiisana waxaa ka mid a madaxweynaha somalilan mudane muuse biix cabdi ayaa markii ugu horreysay tacsi u diray eheladii qaraabadii asxaabtii shacabka somalilan isaguna madaxweynuhu ilaahay uga baryo inuu naxariistii janna ka waraabiyey alisan yaroo ahaa wasiirkii hore ee qorsheynta qaranka warbixinta warka waxay noo haya wariyaheenna axmed saki daahir xasan wariyaasha kale ee aad codadka uga hayso yaa ka mid a wariyaasha kalena codkooda ayaa wax ka mid a ninka la yidhaahdo xamse cali bulbul oo isaguna hunkiibal hargeysa uga howlgala isagana waxaa codkiisa ka mid a xamse cali bulbul waxaa codkiisa isagana ka mid a siyaasiga rooga cadaagii 28 jirka oo cabdiraxmaan cerre ayaa markii ugu horreysay madaxweynaha somalilan mudane muuse biix cabdi ugu baaqay inuu xilka si deg degay iska cabsilo halkuu madaxweynihii hore ee somalilan mudane suulaan axmed maxamed maxamuud silaayo isagana ugu baaqay in si deg dega maxkamad loo soo taago hadalkan ka soo yeedhay siyaasiga rooga cadaagii 28 jirka ayaa ku soo beegmaya xilli guud ahaan somalilan laga dareensan yahay doorashadii 2017 ka dhacday xamse cali bulbul hoonkeybal hargeysa waa tahay yaa ka mid a wariyaasha kale wariyaasha kale waxaa ka mid a cabdishakuur day maxamed oo isaguna hoonkiibal uga warrama cabdishakuur codkiisa waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka soomaalilan cabdiraxmaan cabdullaahi ismaaciil sayidhici ayaa markii ugu horreysay munaasibad kaga qaybgalay hoteelka mansoor ee magaalada hargeysa munaasibadda ay ka soo qaybgaleen qaal culimowdiin siyaasiyiin dhallinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada madaxweyne ku-xigeenka soomaalilan ayaa markii ugu horreysay munaasibadda ka hadlay waxaanu ka shirkiyey maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay somalilan cabdishakuur day maxamed hoonkiibal hargeysa wariyaasha kana codkooda hayo waxaa ka mid a ibraahim maxamed aadan baynu horta ku horreynna isagu inta badan isaguna magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya uga soo warrama bbc-da ibraahimna waxaa ka mid a ammaanka magaalada muqdisho ayaa 24 saacadood ee lasoo dhaafay laysku haleynayay marka laga yimaado qaraxyo waaweyn oo ka dhacay maalintii shalay iskoyska isku xidha madaxtooyada iyo waddada maka almukarama ee magaalada muqdisho waxaana la arkay ciidamada dowladda iyo kuwo kaloo waddooyinka waaweyn ee magaalada muqdisho taagan si kastaa haatee ammaanka magaalada ayaa cabdinuur ammaanka magaalada ayaa 24 saacadood ee lasoo dhaafay laysku haleynayay ra-iisul wasaare khayre wuxuu sheegay in ammaanka aada loo arkay tan iyo maalintii ay tan iyo maalintii ammaanka guud ee magaalada muqdisho laysku haleynayay waad mahadsantahay cabdinuur catoosh oo isagu inta badan bbc-da si nooga soo warama baynu isagana in yar ka taabanaynaa catooshna waxaa ka mid a cisbitaal ku yaalla magaalada jigjiga ayaa la sheegayaa ugu yaraa 18 qof inay ku geeriyoodeen talow warbixinna way idinkahayna bbc-da ayaa markii ugu horreysay warbixin ka diyaarisay xaaladda guud ee magaalada ceerigabo cabdirasaq atoosh xamse jaamac xuseen xamse awowo telefishinka caalamiga star tv hargeysa